وزارة waxbarashada Soomaaliya ayaa natiijada imtixaanka ku soo bandhigtay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay goob joog ka ahaayeen Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya Wasiir Ruux Libaano bahda waxbarashada dalka iyo qaybaha bulshada Wasiir Dawladda Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla ayaa ku dhawaaqay tirada guud ardayda u fariisatay imtixaanka sanadkan inta ku gudubtay waliba tirada ku hartay tirada guud ee ardayda u fariisatay imtixaanka waxay سيدي صغن كون لو بقول صدني سجارتي او لس كون بقول صدواتي هشن اي غبيه هلكا لبي صغن كون يلحظني افر اي ويلي كرادة اردادة انتحان كوكو تيوى شن اي صغن كون صدح بقول كنتون اي لحظي او شن كون يسجاشني افر اي غبيه هلكا صغن كون لو بقول لحظني لبا اي ويلي tirada ardayda imtixaanka ku hartay waa 2883 arday kun 81 ay gabdho yihiin halka kun 802 ay wiilal yihiin wasaaradda waxbarashada ayaa ku soo bandhigtay goobta shaah ay ku qornaayeen magacyada 10 arday ee ugu sareeyay imtixaanka qaranka sidoo goobta ka sheegay markale wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada waxaan jeclahay halka in aan idin ku soo gudbiyo 10 arday ee sanadkan mid kalmaha u horeeyay helay koow ardayga u horeeya Abdulqadir Abdullah Salaad Culu wuxuu ka socdaa dugsiga Ibn Khuseyma ardayga labaad ee kaalinta labaad galay Ahmed Cabdiraxmaan Ibraahim Cali wuxuu ku galay dugsiga Ahmed Weela Cali xarunta raaga ugaas ardayga saddexaad waa Shaafici Xasan Maxamuud Kaahiye dugsiga Toos ardayga afaraad waa Mascuud Cumar Cabdiqaasim Xasan dugsiga Ibn Khuseyma ardayga ku xiga kaalinta sanad galay waa Bashiir Maxamed Xilsi Diiriye Ablaal Guriceel galay waa Cabdullaahi Xasan Maxamed Maamu dugsiga Al Anwar ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guureed oo goob joog ka ahaa munaasabada lagu shaacinayay natiijada imtixaanka ayaa goobta ka sheegay in 10 arday ee kaalimaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee sanadkan ay dawladda Soomaaliya siinayso deeq waxbarasho oo dalka dibadiisa ah waxaan doonayaa inaan fursadan uga faa'iideysto inaan ugu hambalyeeyo 10 arday ee ugu sareeyay in fursad waxbarasho oo bilaash ah ay siin doonto dawladda federaalka Soomaaliya scholarship dibadda ah oo waliba u cuntama oo maadooyinka ugu fiican ee ay heli karaan ee aynu inaguna heli karno ee dibad loogu baxo oo bilaash ah tigirkiisa iyo noloshiisa iyo fursada wax ku baranaya dalkaasiba ay bilaash tahay insha Allah wasaaradda waxbarashada waxaa markaa looga fadhiyaa oo u taal in ay suurtagelisay xaqiijiso himilada dhammaan dawladda Soomaaliyeed shacabweynaha Soomaaliyeed iyo waalidiintii ku soo tabcay madaaristii ku soo tabcatay 10 arday ee ugu sareeyay waa markii saddexaad oo dawladda federaalka Soomaaliya ay qaaddo imtixaanka midaysan ee dugsiga sare waxaana u fariistay sanadkan arday gaaraysay 18,000 259 arday taa oo ka badnayd tirada labadii sano ee la soo dhaafay